maskaxdi qabyaaladi gashamirtay nurowe sida marta duugowday bay ugu maalasnaane mirawacan haddii laga sugaa sow mushkilad ma mindi sawiriyo nacas xuwad muhasha lacdaye mudanihi dulalka noqdaa sow mushkilad maaha maankiraale duulu hagaasega marinkiye malaaliyo dalay ku tashada sow mushkilad maaha milga iyo qofaan sharaf aqoon ama shaqo weyne mujrim duul tolnima daafaca sow mushkilad maaha nin waaliba mushaarkiyuu qorayuu matalayaya madax cadowgu ku maamulaa sow mushkilad maaha nin mataan ahaagii mid jaray madiina ka yeelay inaad midigtay ehay tiraa sow mushkilad maaha ummad wada madiidina khaliif mayanaan qurin oo maydal tuuga u sidaa sow mushkilad maaha soomaalidu mashruuc bay noqdeen carabtu mashaaye inay xeebeheni mulkido sow mushkilad maaha magaaniyo nin maranba halligay ma hurtaadeniya marna inay nanta dhugaan ahayn sow mushkilad maaha makri iyo nin caanku ah inuu dhagar maaligayo inaad magaansatoodaan mintaa sow mushkilad maaha muraadkiisa ruux ka fushado ka masaxa kaga oo mabda'aaga ka maanaca sow mushkilad maaha mayd iyo aanoo xiisiska leh marinadi saaxil muqdishiyo ilaa bari aanoo mawlaygu beray ow maydi iyo foox ka guran marinadi xebta marka iyo aanuu webiyadii laygu megaray oo mudanti bay dhabahayd minan jannad haystaa mudug iyo anoo hawd ka guran miriya hobanta oo toban kun oo mayl ku nool maalna laysiiyey mucjisada dhacdaan yaabaniyo meertada isrogiya masaskiyo kuwii quudan jiray mulacyo ciideedka inaan carab micin soo bidaa sow mushkilad maaha.